وإذن سلامي داوضي يال ملك استو أددونك كجوكتان ووالالكيني عبد الله داعد وحاد ستو صح إيغا داوريسان برتا يوتيوب أي يوسف عبد الشيري وحان داوضي يال برنامج كان إيغا لقب قري دونا ولالكي يوسف عبد الشيري أو طبعا وحبادن أنكو ويدين دونا سؤالك دور أنا أهل كان أنكو سو دياريي نجي علي خليف أو طبعا كبيري كوحد على شباب سيدو كلنا بره بلشادة قبصدي وريسي يسور لغا سو قادي قوبتا وكسوغن يهي يدو أو برتا تلغرامكا lagu baahiyay muqaalo iyo sawirro lagu sheegayo in uu wareysi bixinayo xogga dheeraada ayaan daawadayaal muqaalkan idin kugu soo gudbin doonaa waxaana wareysan doonaa daawadayaal Yuusuf Cabdishire oo kamid ahaa ardaydii uu wax soo baray sidoo kale uu jaamacadda umada uga soo dhigay mihnada saxaafada wax badan oo aysan dadka ogeyn ayuu Yuusuf ogyahay su'aalo badan oo ay dadka isweydiinayaan ayaana Yuusuf weydiin doonaa لكن داود يال انت انا موقعك قد قرين وحان مركا كوباد دنك عدسان اياه اناد موقعك لايكتا نو سارتان انو نشير غريسان وحي اركتي دي ان اهنا قيب تفرينتا اياد انو قرر بكرتان اي يوسف مركا كوباد بالسودو عبد الله ادبا مهتان تهي اذيق يدا وديا شاي نبا انا دادكا اسمح دو تسمح وناكسان كوا هابين كو تهي نهابين وناكسان حالي وحاسي وينو صعيف بحي عبد الله يوركا كوسابسان إن أبو النجية على خليف أو كم ذا مسؤولينتي أما مذحي أما هبا عنده مذحي جامعة ومادة صومالية كلية ورباهنتا إن ودوان لشيغين وكبير كهذا الشباب إنه ورئيس بحية وكهذا اللي يموقف كيسا يميشو كسوبين هاي وحال لو يسناني كان إلا أكتوبر سنة كوهرية لبقون لباسنا يصدح ميلو جاني عرب ديجي داد بدل أيانا رميسنا إنه وحيرين يا هيادة نبتوبيدي سرطون كقرنكا كوهرية دولة صومالية دشي iyo waxyaabo kale oo la isla dhimaaliyo marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino meesha uu ku sugan yahay taariikh nololeedkiisa iyo xogti ugu dambeysay war lagu baahiyay kooxda al shabaab warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in abuu nageeya cali khaliif oo ahaa labuur iyo aqoonyahan Soomaaliyeed oo bixiyay wareysi dheer qaybood ka kooban wareysigan oo muuqaal ah ayayna sheegay inay dhow go'dhowey soo gabagabeeyeen duubistiisa iyo diyaarintiisa waxayna leeyihiin wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah su'aalaha ay isweydiinayaan oo ay ku sheegeen in la weydiiyey nageeyana waxa kamid ah sida ay tahay xaaladiisa hadda nageeyay halkeeb ku sugan yahay mowqifkiisa ku aadan heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia ee ku saabsan heshiis beenaadka ee badda ee lala galay Ethiopia arimahaas oo kuwa kale oo muhiim ah sheegeen inay ka wareysteen inkastoo ay xusid mudan tahay arintan xalay soo ifbaxday Abdullahi inay tahay mid si weyn looga hadlayo guud ahaan baraha bulshada marka inta aanan gelin shakhsiyadda ninkan marka hore hadii aan dadka barno nageeye waxa la sheegay in la waayay bishii October ee sanadkii 2023 nageeye waxa la sheegay sidoo isagu qirtay in sanadkii 1992 uu ku dhashay degmada Daroor oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia wuxuuna ku barbaaray Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa halkaas oo waxbarashadiisa aasaasiga ku soo qaatay wuxuu sheegay in waxbarashada hoose ka bilaabay magaalada Hargeysa sanadkii 2003 waxaana inta ku daray in 2011kii uu iskuulka ka dhameeyay magaalada Hargeysa shahaadada koowaad ee jaamacadda oo ah cilmiga siyaasadda ayuuna sheegay in sanadkii 2014 uu ka qaatay jaamacadda New Generation oo ku taalla magaalada Addis Ababa marka taariikhdiisa intaas aan ka sheegi karnaa magaalada Muqdisho uu soo wareegay wuxuuna ka ahaa madaxii kulliyadda warbaahinta bishii December 2018 wuxuu ka mid ahaa ninkan dad tartan u galay shaqo ay soo dhigisay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC-da maadaama uu ka mid ahaa dadka media ama saxaafadda ku dhex jira marka waxyaabo badan ayaa runtii lagu xasuustaa marka background-ka ama taariikh nololeedka ninkan inta Yuusuf aadaa uma hasanta waxaan ka rabaa marka inta aanan eegin ninkan taariikhdiisi xilligi waxbarashada iyo wixii uu ku dhigay muqaalada la arkay ee baraha bulshada lagu baahiyay dadka daawanaya maxay ka akhrisan kareen ayaa isleedahay Yuusuf عبد الله بولي لما سوى دين موقع لك ورئيسك ولا ماستر لكن قال هذا هرنا عن هلي نوحي موجنا يعني كان هنا كم وقترنت يا عرح وقلة وحيابا وسيدا وين وصلينا يا دود يسوى حكم ده أنت صومالي إن ماذا هو أركو إن ده بدن أهربان إن لا شقي استان وح وجي جميستها وغدا لا يعيد ماذا الشيء صومالي جوجا أو أي كم دين كوا إثيوبيان كوا قيوب بدن وكم ده صومالي كوسكان هلي قلنا حروف سياسة ذات أما دبلوماسية ذات أي نوع حيث إثيوبيا nageeye waxa muqaalka ama sawirada hor dhici muujinayaan meeshana ka saarayaan shakiga dad badan ka qabeen in nageeye nool yahay iyo in nageeye uu ku sugan yahay magaalada Jilib oo ay xukumaan al-shabaab su'aalaha soo dhan ayaa runtii arintani muujisay
وحنا قرالك وسوق سوري جاي برتسة تلجرام ودوانا وفيسبوك يسرسمي كعد ين تلجرام كان يسوق لي يا وموجنا يا إن ورئيس الروسية إذا عدى الفرقان وكوب أحد أفكار كحذن للشباب وضد بدل أي أمين سيهين إنه يهين كوح جريمويين يلي باتوين كان دول أوكيست شعب كصوماليات ضد بدل لاي أو حبق لبسان وصوماليات ومقالة مقدشة يمالك لكل لاي مركا وحي أمو قطع إن فكر متدير وكسو شقيني أو فكر إن لا لدير رو عيدا كشيشاية إن لا لدير رو ودامو وشاقيني صومالي وكسو دولين أيا الله أركان إن كان إني أوكييين إنو كبيرا كوحذن لمانا حقيقين كرو إنو هري ولا شقين جري إنو هاد كبيرا تونا لما سوغا إنو ورايسك إن كشيشاية دولو يوسف سؤال مهم أو أرنتاس كسابسان أيان كاوي دين دونا إن وهري أقامد أها عمل لك ده أركاي إنه الشباب كمد أها مدام أرديديس أكمد هيدو تد وقت بدن لقعت أتقيب كهيد لكن أنت آن جرين معلن مديس إيو أديك قرمة كوجه الرئيسي إيه أسبرتين نجاي نجاي رنتي وحنا أسبرنا مدة سنة ذا كهر لقى جوجو إنه ومالك لدوان جوجنا طبعا حلقة سبحان جوجي سان فيلاي سوماليا كرهان مجال ذا بوساسو isaguna wuxuu joogay Hargeysa oo runtii waxa ay baan malaynayaa inuu san xamar soo wareegin waxaan iska baranay qadka internetka maadaama aan in wariya oo Soomaaliya ka shaqeynayay oo dadkan wararka sida joogsada ugu baahay baraha bulshada aan ku jiray runtii xilligaas aan iska baranay internetka waxaan xusid mudan hadii aan khaldaneyn inuu isagu soo raadiyay oo aanu halkaas isku baranay kadibna runtii barashadiisi waa ku faa'iiday oo runtii macallin buu ii noqday وحكى بدات شخصية هذا أو رنتي إلى عوينا كم النقطة أردت جامعة ومدرسة سومالية ده مقالة ده مقدشو حل جاس أن كل شيء أنا رنتي وحلاج جوا عشان لحسن تدرس سنة كار وأن الإنترنت هو ده إسكبر أنا برضه مور مقدشو إيه من لفترة كده وجامعة ومدرسة ديجاني وربهنا كلا دوينا كشقيني وانس أركني بدل أنا جامعة إسكو أركنا ما هنا وقت كده أنا مقالة إسكو أركنا إسكو ماين أنا أركي شيرن مالها دوينو إسوي ما هذا نقول نين لغو أركم معهين علاقة يا بابا إن أدبكو أركتو مركا جامعة التماد أو حلقو حيسة دلي ما نحلق كلي آدم بأركي كرين مركا كرنتي شخصية دحان وعن كنت المامي كرا إنو ها نين في عن شخصية في عن لي لكن دد بغن عشاكي كمو جنايان فكر كاكو حدن وقاتي أو كبير يوسف وحان كاربا مركا معالي نماد إيا جامعة دو أصو نغن دونا سؤال بطن أمهيمن وكاوي دين دونا لكن نجي مشاقال الدولية أو رسمية أيوها مثل معلن جامعة وحير كديو أو وقتي محال لها كوبان مقالتك شخص أيوها حرف شقدي سيهد نجي رنتي إنك صلاة قبضيو لكن إنت أنا نوكا أركي أما أنكو أغا شقدي وقدم بيسي الدولية مكا لغي ماذا جامعة ومده وكشقيني وحيا حيد حيا دي طيادور كقرنك وكشقين جري حيا دي طيادور كقرنك مددي أجوغي رنتي وحان حسوستا إنه ما ضحوا قاعها قيبت وربعين تك كذب وحكو جري كواحدة اللي يرأوا بضن وحال مرشاقات اللي قاعي يريه مركي إسبدل كوكوي من الدولة دان هادا ومدحوينة فرماجة عين باشخة بحضي داد بضن بقى حريرين إيا الدولة دي مدحوينة فرماجة وكواحكا ميدا إنه صاحب لها ومدحتوه إذا جوكتي لكن ما حقي جين كان عنو واحد يسكوها هايا إيا واحد كان حيي كلي وحان حسن حقي جين كان عنو إنه صاحب بضن كله لنا عور باهنتا أما سياسيينتا أما ضدك كشقة الدولة إنه نينك لانك البطن كلها إنه يهي عيان حقيقين كرا مركا رنت فتح عيي لنقطي قفو البقو نينك أما أبوانك يقاني خبيرسي سكو حنال وحان حسوسطا إنه مدد جامعة وحان حسوسطا مدد جامعة نلجوغي أما وكشقيني ما هين شقالة رسمية wuxuu aha san filayo shaqalaha sida kumeer gaarka ama shariicda ku shaqeeya ama heshiis ama project inta ka shaqeeya shaqada isaga tagay sidoo kale waxa filayaa in shaqalaha raidku uu san shaqala joogta ka ahayn oo kumeer gaarka kamid aha oo san kamid ahayn shaqalaha raidka ee dawladda Soomaaliya waa salaaga yaba inuu dabaday galay laakiin kuma ogeynaan waay hay yusuf nigeey wuxuu aha macallinkaaga hab dhaqankii markii jaamacadda la joogay bal dadka u sharax qaabka markuu xiisada bixinayo hab dhaqankiisa ma qof furfurno dadka ardayda su'aalo weydiyo oo kaftamo ardayda dhaxgal u aha ma qof xirxiran u aha inta galaaska lagu jiro inta aka aragtay qof nuucu aha bal noo sawir waxaan xasuustaa runtii inuu aha nin doodiyahana
dodiyaha marka kulay waxaan ka wadaa inuu aha lin jacel in dadku ay maanta la yeeshaan dood ama qodob laga doodo mararka qaybtood wax laga yaabaa in xiisadiisa inta ugu badan uu ku bixiyo discussion ama ardadu inay doodaan waxyaabaha aan ka doodi jirnay waan xasuustaa waxaa ka mid a isaguna runtii uu ku fiicnaa wuxuu nabari jiray laba maado marka koobaad wuxuu nabari jiray maado la yidhaahdo afka iyo suugaanta may warbaahinta iyo suugaanta nabari jiray maadadii ugu dambeysa nabari jirayna waxay ahayd investigation ama habka baaritaanka ama dabagalka warbaahinta runtii wuxuu aha nin xariif ku ah si fiican u yaqaana wuxuu ka sheekeynayo ama uu rabo inuu ku dhigana fahamsan oo sawir fiican ka haysta waxaan xasuustaa inuusan marnaba nagu soo hadal qaadin wax la xiriira kooxdan laakiin hal mid oo aanan ku ilaawi doonin ayaa jirta oo ah inuu mar walba jeclaa warbaahintu inay noqoto mid la xisaabtanta dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta dowladda ka ah kuwaasoo dadka magacooda ku fadhiya kuraasta oo uu lahaa mar walba warbaahinta ama wariyaasha meesha joogay oo qaybtood ay ahaayeen rag suxufiyiina oo warbaahinta ka shaqeeya oo saaxiibada ayo hadda qaybtood magaalada muqdisho jooga inuu mar walba ku dhaliili jiray ama u dhihi jiray maxaad usoo bandhigi weydeen dhaliilahooda waana wax jira runtii oo ah waxay saxaafadda u jirto oo ah in ay soo bandhigaan dhaliilaha ama aragtiyada dadweynaha ama dadka qaba inaan dadkii la doortay ama xilalka ama kuraasta ku fadhiya inaan si fiican u shaqeyneyn marka ninkan fikir guud oo la xiriira wadaniyadda wax la yidhaahdo ayaa runtii muddo dheer ku taagnayd ilaa noloshiisii magaalada hargeysa ilaa yaraantiisii oo sidaad ka dheehan karto internetka adi hadda ka baartaba gabayadiisii ugu badnaa waxay ka hadlayaan gumaystaha iyo in soomaaliya lagu soo duulay iyo amxaarada iyo nacaybkooda iyo wax lamid a ayaa runtii ah waxa ugu badan ee ninkan cabdullaahi yow ee ku jira gabayadiisa uuna runtii mar walba ka doodi jira marka intii waxbarashada aan ku jirnay annaga soo hadal qaadi jireen fikirka kooxdaas ama tashkiilintoodaba inkastoo aan ahayn bade niman wariyaala badankood oo xaaladda iyo wacyiga waddanka war u hayay marka cabdullaahi yow halkaas ayay ahayd aniga wuxuu ka mid ah runtii dadkii iga caawiyey inaan ka mid noqdo ardada jaamacadda maadaama ay fursad ahayd ama scholarship la siinayo dadka ka shaqeeya warbaahinta oo si bilaasha aan ku baranaynay oo wax lacagana aan lanaga qaadayn oo jaamacaddu nagu taakulaynaysay marka waxaan xasuustaa runtii inuu ahaa nin noocaasa fikradihiisa ama aragtidiisana aan la gaban markasta oo discussion ama aan dood samaynaynana su-aalo aad la yaabaysid qaybtood oo marka uu ku weydiinayo aad isweydiinayso ad leedahay niyow arrintaasina waa suuragal ayuu runtii ku weydiinayaa intuu marka hore aad kuu dhegaysto marka dad badan baa yaqaana runtii oo bahda suugaanta ka mid a oo bahda saxaafadda ka mid a oo dowladda ku jira runtii dad badanna la yaab bay ku noqotay waa dareemi kartaa aniga ahaan xitaa hadda marka la weydiiyo la yidhaahdo macalinkaagii ka waran wax ku biiray kooxdaas runtii waxay kugu noqonaysaa arrin fajac iyo ama kaag leh qofaad saaxiib ahaydeen oo aad sheekaysan jirteen runtii waxaan tilmaami karaa inaan ka mid ahaa shaksiyaadka sida fiican u yaqaanay muddadii kalaaska lagu jiray ama fasalka lagu jiray nageeya mar walba wuxuu aad uga hadli jiray arrimo la xiriira wadaniyadda waddanku inay dhallinyarada u hari doonaan dadkan siyaasiyiinta inay iska bixi doonaan ay dhammaan doonaan wuxuu aad u ixtiraami jiray runtii dadka kale kaga sarreeya qaybtan ama kuliyaddan cilmiga bulshada ama warbaahinta ee jaamacadda ummadda oo uu mar walba ahaa nin tixgeliya nidaamka iyo kala dambeynta jaamacadda yuusuf marka intii uu wax idiin dhigaayey ma idiin muujiyey weli nacayb dhinaca madaxda iyo siyaasiyiinta iyo wadashisheeyaha waddanka soo gelaayay iyo wax saas ma ka dareemaysoona weli ma idiin muujiyey walaa cabdullaahi ma xasuusto mar walba wuxuu nagu dhiirigelin jiray ka warbaahin ahaan inaan la xisaabtano dadka mas-uuliyiinta wuxuu dhihi jiray idinkaa warbaahinta ku jira idinkay dadku idin yaqaanaan maxaad usoo bandhigi weydaan marka waxaa muuqata ninkan hadda inuu muujiyo runtii wax badan oo ka guuxaya ama niyadiisa ku jiray oo ahaa in laga soo horjeesto dowladda oo runtii la dhaliilo oo loo arko in ay danaasha sheega ka shaqeeyaan oo loo arko inay dabadhilfiyiin dad badan runtii ayaa dhaliilsan nidaamka dowladnimada ee soomaaliya dad kale oo badanna waxay dhaliilsan yihiin kooxdan xajirka ee al-shabaab oo loo arko inay yihiin koox argagixiso oo banaystay dhiigga dadka shacabka ah ee soomaaliyeed ee waxba galabsan marka laysbarbar dhigo runtii ficilada iyo dhaqamada dowladda federaalka iyo marka laysbarbar dhigo midka al-shabaab dad badan waxay aad u saluugayaan midka al-shabaab oo loo arko runtii inuu yahay mid ka liita kan dowladda sababtoo dowladdu dadna ma qarxiso dowladdu
دن محمد حجيبي سعودين كوميتشو يدو مقع الدولة دا استعمال ايسا مركا سيكا سعو قفكو قو عرفت دوينيا وحلو عركا ينكو بيريستا كوحدا ايسا مركا استحالو نقون كرين ان سوماليا اي نبض نقوتو سوو البط دولة دا نولا اللي سنتهينا ان ايسا ارغوسو قو نقون كرين كوحدا وحالا غيا بارهون تي سدو كلين عليس جري qofkii shaqada laga ceyriyay shaqada dawladda laga ceyriyay qofkii waxa laga yaabaa arag inay u geysixtaa sometimes ama xiliyada qaar inuu ku bixiro koox noocaana oo xag jira oo runtii dhibaatooyin iyo gabad falla ay wadanka geysteen aad ogtahay Yusuf markuu waxaan ka rabaa muddadaas waxa sheegtay jaamacadiisa ka hor ina isbarateen intii oo macallinka ku ahaa weli ma dhacday in si shakhsi uu kula soo xiriiro ama uu ku soo waco oo kale xiriir noocaas miyaa dhexmareen Cabdullaahi runtii maya xiriir noocaas xiriirkaygu aad buu u yaraa aniga asagoo markii ugu dambeeyay aan ismaqalay runtii isaga ila soo xiriiray anoo Muqdisho jooga wuxuu iga hadlay wax la xiriira shaqo miyaa mise shir ay lahaayeen markaas television aan ka shaqeynayay wuxuu ugu xiraayay shir iyo waxba ay lahaayeen wuxuu la meesha saarnaa in la noo soo duubo waxaa soo igala hadlay runtii oo sanadkii ugu dambeeyay ahaa oo 2000 iyo waxa fiin laatay 3 adiga bartamadii bisha 4aad meelahaas ay mise bisha 3aad markaa isma qallay waxaan xiligaas ii sheegay inuu joogo oo ay fiicnaalayd inaan saarakno waa joogaa bii ugu yiri marka runtii macallin buu ii ahaa aniga ixtiraam badan baan u hayay laakiin ficiladiisa iyo dhaqamada iyo waxna caayb iyo jilaaca midna ma ku sheegay xiriirkiisana waxa laga yaabaa inaadan helin oo si fudud ku helin isagoo jacad iska mar inay aragtid maahane haddii aad la xiriirtid telefoonkiisa waxa laga yaabaa inuu xiran yahay haddii aad kala hadasho social media waxa laga yaabaa saddex bil afar bil kadib inuu kuu soo jawaabo marka mararka qaybtood gruubyada ama kooxda jaamacadda oo ardada waxba ku adkaan jirtay macallimiin soo kala waa aragtay waxay u diraan ardayda inay soo sameeyaan cilmi baaris ama inay soo sameeyaan wax soo ogaadaan kadib macallinkood u baahan tahay inaad message u qorto inaad la hadasho tiraada macallin saan hadaan sameyno saan ka waran saan ma haboon tahay marka way adkayd runtii in la helo iyadoo sidoo kale inagoo wariyaal oo mihnada ku dhex jirna oo magaalada joogna ayaa sidaas ku ay runtii qof cusub oo media ku cusubna waa dareemi kartaa caqabadu u mari lahaa inuu la kulmo ama uu arko marka xiisadaha uu jaamacadda ku lahaa gaar ahaan fasalkiina oo saxaafadda xiisadihiisa masay ahaayeen ma xiisad lagu caajisaayo macalinka maxaala dadka si fiican uga dhaadhicineen macalima lagu caajisaayo ahaa ma nin kali talis oo markuu xiisada soo galo amarkiisa keliya ardayda aanan la munaaqishoon waqti siinu ahaa xiisada markuu soo galo macalinka si u dhaqmi jiray galaaska runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa akhlaaqiyan nin fiican nin aan dictator ahayn ama aan jeclayn inuu dadka xukumo ama qasbo nin dadka dhageysta runtii wanaag badan baan ka sheegi karaa laakiin waxaa xusid mudan inuu ahaa qofka ugu sarreeya awoodaha ka gaari jiray ee kulliyadeenan warbaahinta oo runtii tala soo jeedintiisa iyo ra'yigiisa iyo ay awood badan ku lahay jaamacadda ummadda weliba farac aan dhigan jirna anagu oo ku yaala nambar afar runtii waxay ahayd mid saameyn weyn ku leh ama wuxuu ahaa ninka ugu saameynta badan baa la oran karaa maadaama uu ahaa madaxii kulliyadda warbaahinta ee jaamacadda wadada galaaska ku jiro sidaan kuu sheegay ama horey kuugu sheegay waqtigiisa ugu badan wuxuu jecel yahay inuu ku ogaado fikirka dadweynaha ama fikirka ardada inuu ogaado aad u jecel yahay oo runtii maantana weydiinayo ardada su'aalo isaguna ma ku dhahayo sidana fiican laakiin waxa laga yaabaa markaad laba wax isku qabataan ama ardadii aad aragtay laba koox loo qaybsamo wax kaluu meesha keenaya uu leeyahay oo sidan hadday tahay sidana sooma noqon karto markaas la isfiirfiirinayo leeyahay warsadana waa suurtagal marka waxaan ku tilmaami karaa runtii shaqsiyad ahaan inuu ahaa nin fiican dadka ixtiraama ku dhageysanaya haddii aad wax ka baahato ama duruuf u sheegato ku dhahaya waa tixgelinaynaa xiriirkiisu baa iska xumaaday marka arrinta xiriirka laftirkeeda ayaa aniga shaki isii gelisay hadda markii aan arrintan maqlay sababtoo ah waxaan horey u maqli jiray qofka raba inuu kooxdaas ku biiro waa qof aruursan qof dadka dhexgala ma aha qof dadka la sheekaysta ma aha qof telefoonkiisa mar walba la heli kara ma aha marka taasaa runtii ugu abuurtay walaac badan Yusuf intii tusaale xiisadda lagu jiro ama isku jaamacadda la joogo badanaa mobaylka qofku mashquulo mu aha ma qof mobaylkiisa aan la arkin isticmaala soo isticmaalayo ka hor isticmaalka mobaylka kala soo ku ahaa walaa Cabdullaahi
ما هين دتك موبايل ادك او بدن ان انا لابتوب على استعماله مركه او بدن جامعه هذا ود عرفتي مركه قيبتو حد باركيس اسون تليفون بودن وحيوه لا ياب كلي او ان كو اركي جراي كميدت كنتي ان ولغي ادون حريسن ياهي لكن دتك استعمالك سد ارتد انو ان كو اهين اما انو وربهت كو جيرنا ان كو اهين كوما اهين رونتي مركه مدد حيسد كو جير سيف عن بو رونتي وسمين جيري waxa kala xisaale waxa ay abdullahi oo hadda soo baxaya oo wararka kamida in hay'adda nabadgelyada iyo sirdeenka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ee la sheegayo inay xirtay 19 account oo ka furnaa barta Telegram oo la leeyahay hadda ay xirtay ee oo wararka saaka aan helayno ay ka mid yihiin diwaanadan qaybtood waxa la xiray xalayba markii arintan ay soo ifbaxday qaybtoodna waxa la leeyahay saaka la xiray waqtiga Soomaaliya ama waqtiga geeska Afrika oo hadda ay arur nootahay ama barka nootahay een ciwaanadana waxa kamida midkii uu lahaa nageeyay Cali Khalif oo hadda aan hawada ku jireen sida la sheegayo maalmo ka horna uu sheegay in dadka uu soo gudbin doono marka ciwaanadii ayaa hadda la soo sheegayaa qaybtood in qaybta IT-ga ama farsamada ee hay'adda nabadgelyada iyo wasaaradda raafinta Soomaaliya oo muddo ku hawlanaa sidii loo joojin lahaa barahan internet ee kooxda Al-Shabaab ay hawada ka saareen marka waxa qabad kale oo runtii loo arko inay saameyn ku yeelan karto ee baray internetka ee ninkan iyo kooxda uu la joogo ee laakiin sawirka ninkan oo dhawaan uu ku baahiyay baraha bulshada gaar ahaan magaalada Jilib oo la aaminsan yahay halkaas tahay ayaa muujinaya in ninkan uu halkaas ku sugan yahay waxa kale oo tan meesha Cabdullaahi ka saartay dad badan oo aragtay ahaan qabay inay san suurtagal ahayn ninkan inuu ku biiro kooxdan oo dawladda Soomaaliya ay dishay ama dawladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adda NISA ay beegsanayso maadaama uu la shaqeeyay dawladdii hore madaxweyne Farmaajo runtii tanina ee ama wareysigan ayaa meesha ka saaray oo uu leeyahay wareysi ku saabsan boobka Ethiopia ayaan bixiyay marka warkaas ayaa isaguna Cabdullaahi hadda inaan ku soo kordhay adiyad Yusuf marka aad fiirisid sida uu nageeyay degdeg ugu biiray Al-Shabaab intii uu macalinka ku ahaa malaga dhex akhrisinayay oo mala dareemay in ilaaqaad hawo yaraatay oo kooxda Al-Shabaab leh markii aan fiirisay sida uu degdeg ugu biiray ee runtii waxaan oran karaa maya sababtan sida ku leeyahay waxay ahayd ma kala hadlayo ninkaas wax fikir oo ku saabsan kooxdaas ma kala hadlayo dawladda xun ma kala hadlayo ciidamo shisheeya wadankeena jooga ma kala hadlayo waanana gumaysta laakiin sida laga dhadhansan karo gabayadiisa iyo waxyaabaha recordka ah ee ugu jira media waxay muujinayaan inuu ahaa nin aragtay ahaan fog oo aaminsan in wadankan lagu soo duulay oo aaminsan in wadankan la haysto tan iyo markii uu soo guuray magaalada Muqdisho waxaan qiyaasay inay 2018-2017 meelahaas aan qiyaasay inay ahayd waxay muujinayeen kuwaan oo dhan inuu yinkani aragtay ahaan yahay nin aragtay fog oo yaani aaminsan in dawladnimo aysan Soomaaliya ka jirin oo dawladnimada iyo kala dambaynta iyo cadaaladda ay jirto kooxdan xagga jirka ah waxa soran waxay muujinayaan runtii marka la fiiriyo hab dhaqankiisi iyo ma ahayn Cabdullaahi nin soo dhex gala ninkani bulshada ma ahayn nin badan raba in la ogaado fikirkiisa ama afkaartiisa waxyaabaha uu ka shaqeynayay hay'adda tayadhowrka wasaaradda qaybta ka shaqeeyay mar la sheegay inuu madaxtooyada ka shaqeynayay iyo jaamacadda umadda oo u badnaa dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay tahay sababta uu jaamacadda umadda ilaa heerkaas uga shaqeynayo oo madax uga ahaa ninkan ee kooxdan ka tirsana marka haddii dadka qaybtooda ay oran lahaayeen wuxuu faafinayay aragtiyo ama mabaadi la xiriirta kooxdan oo uu dadka niyadooda ku shubayay runtii waxaan oran karaa taasi suurtagal uma ahayn marka waxa laga yaabaa fikirkan inuu ahaa mid martaba ku dhashay ama cara inay u geysay oo shaqada markii laga ceyriyay kadib inuu sababsaday inuu halkaas ku biiro runtii wax kadiisa ama la yaaba ayaa Cabdullaahi oo ahayd tani gabagabadii barnaamijkeena ayaan Yuusuf oo joognaa waxaan ka rabaa marka su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay markii ugu horeysay ee aad maqashay in macalinkaagii uu kooxda Al-Shabaab ku biiray sida uu dareenkaaga noqday ka waran iyo waxa aad maqashay sida ay ku bedeleen walaal Cabdullaahi aniga iyo rag badan oo saaxiibaday ayaa kadib ismaqalnay markii uu warkan soo gaaray bishii October ee sanadkii hore oo aan ogaanay ninkan in lala yahay barihiisa bulshadana uu ku shaaciyay inuu ku biiray kooxdaasi oo sida uu ku qoray
gabaygiisa ama maqaal dheer oo uu diyaariyay markii uu ku biiray kooxdan waxay muujinayaan runtii in uu ahaa nin fikirkiisa uu cad yahay muddo dheerna arrintan naawilayay ama dhibaato uun ninkani tabanayay nageeye wuxuu noqday runtii shaqsiyaadan ahayn badan ka dhaliya baraha bulshada oo tan iyo markii kooxdan uu ku biiray ay si weyn dadku u hadalhayaan waxa ugu weyn lagu xasuustana waa sugaantiisa iyo dhaqankiisa hadda ciwaankiisa telegram oo kale oo maalmo ka hor samaystay oo markuu uu yiri ciwaankana laygala soo xiriiro ama halkanan muuqaaladeeda iyo xogteedeeda kusoo gudbin doona ku dhawaad 50,000 oo qof ayaa falowgareeyay ama raacay ama ka badan ilaa hadda marka suugaanta iyo dhaqanka ninkan aad loogu xusuustaa wuxuuna tan iyo carruurnimadiisii ahaanin suugaanta jecel wuxuuna sheegay isaga oo arrintaas ka hadlayay laftirkiisa wuxuu yiri hooyaday ayaa gabayada tirin jirtay waanan xifdin jiray wayna ii yeerin jirtay buu yiri wuxuu intaas raaciyay sanadkii 2006 ayeyday aabahay dhashay oo 100 dheeraad jirta oo aan oo markaasi suugaanteeda aan aad u jeclaa xilliga ay geeriyootay ayaa dugsiga hoose igeysay iguna dhiirigelisay inaan suugaanta barto waa markii ugu horreysay uu sameeyo gabay wuxuuna sheegay ma dareensaneen inaan gabyaan noqon doono wuxuu kaloo intaa ku daray inuu meel ku qoray gabay uu ayada u sameeyey sidaasna uu markaasi ku daayay gabayada markii uu dugsiga sare dhameeyey ayuu sheegay in hibadiisa dhaqanka suugaanta uu mar labaad soo noqday maadaama da'da iyo waayo aragnimaduba ay u korreen sanadihii 2011-kii 2012-kii iyo 2013-kii ayuu sheegay inuu suugaan badan sameeyey laakiinse uusan dadka tusi jirin dhammaadkii 2013-kii ayuu adisaaba oo uu wax ka baran jiray uu sheegay inay isku arkeen habboon hadraawi suugaantaydii baan tusay buu yiri wuxuuna igu yiri bulshada muraayad baad u tahay ee bulshada horgeed xilligaas ayay ahayd buu yiri markii ugu horreysay ee aan suugaanta bulshada la wadaago nageey ayaana sidaas ku yiri warbixin uu soo dhigay kanaalkiisa youtube-ka oo uu si faahfaahsan runtii ugu faafay wuxuu sheegay inuusan aaminsaneyn in suugaantu ay ku timaado dhaxal oo keliya waxayna kusoo ururaysaa buu yiri hibo rabaani ah oo qofka markaasi uu helay waxyaabaha la yaab kale aan jeclaan lahaa inaan cabdulaahi kuugu daro waxaa ka mid ah oo ninkan ku saabsan bishii December 2008 ayuu nageey wuxuu ka mid ahaa dad tartan u galay shaqooyin ay soo dejisay laanta afka soomaaliga ee BBC-da oo xilligaas ka banaanaa laakiin kama uusan mid noqon dadkii shaqooyinkaasi loo qaatay tafatirihii laanta afka soomaaliga ee xilligaasi ninka lagu magacaabo cabdulaahi sheekh cabdirasaaq ayaa bartiisa facebook-ka kusoo qoray sababta ay nageeye shaqada ugu qaadan waayeen wuxuu yidhi inta aan madaxda ka ahaa BBC soomaali nageeye cali khaliif ayaa shaqo naga soo dalbaday waana uu u qalbay balse wuxuu diiday inuu ballan qaado inuu joojin doono soo bandhigidiisa fikirkiisa siyaasadeed ee ku aadan goonaysutaagga somalilan wuxuu rabay inuu sii wato gabayadiisa oo laga soo horjeeday wuxuu sheegay inuu rabay inuu sii wato gabayadiisa looga soo horjeeday isagoo ah wariye madax bannaan taasna waxay u cuntamaweyday maadaama aysan dhexdhexaad ahayn laakiin waxa uu u fahmay inuu yahay qof ku ad adag waxa uu aaminsan yahay sidaas waxaa dhahaya cabdulaahi sheekh cabdirasaaq oo ah madaxii hore ee laanta afka soomaaliga ee BBC-da marka waxyaabaha aan ku lahaa weeye waa nin mar walba fikirkiisa la gaban shaqadii BBC-dan sidaas ku seegay runtii aad iyo aad yuusuf aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib waa kaaga mahadcelinayna waqtigaada qaaliga ah ee aad na siisay iyo sida quruxda badan ee aad inoogu faahfaahisay maadaama uu nageeye ahaa macalinkaagii mehnada saxaafadda wax badanna runtii aad soo macaamisheen aadaad u mahadsan tahay yuusuf waa kaaga mahadcelinayna daawadayaal intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenna oo runtii ahaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan hay-adda sardoonka iyo sidoo kale wasaaradda isgaarsiintaba waxay xireen ciwaano dhowr ah oo dabcan lagu soo baahiyey muuqaalo iyo sawiro muujinaya qoreysiga la sheegay in laga qaaday abwaan nageeye ee baraha bulshada lagu baahiyey wixii kale ee kusoo kordha daawadayaal halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waxaan u leenahay daawadayaal nabadgelyo waana ku mahadsantihiin waqtigeenna iyo sidoo kale la jaanqaadkeenna mahadsanidiin.